بسم الله إن الحمد لله نعمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا فمن يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وأنا محمد افتح هذا ومانتا عشر كاني لبعض سيرة النبي صلى الله عليه وسلم ينص الدينايا markii inoogu dambeysay waxay inoo mareysay siirada nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam asiga oo 6 sano jira ayaa waxaa ka geeriyooday hooyadii oo aabihiina markaa wuxuu geeriyooday asigoo caloosha ku jiray ku geeriyooday marka asigoo 6 sano jir xaggaas ay inoogu dambeysay marka nabi sallallahu alayhi wasallam asigoo 6 sano jir ah ayaa waxaa geeriyooday hooyadiisa marka waxaa kafaala qaaday ama mas'uul oo ka mas'uul noqday awowgii ka mas'uul noqday Cabdulmuttalib ayaa mas'uulka ahaa markaas marka 2 sano kadib nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam markuu 8 sano gaaray ayaa dana waxa geeriyooday awowgii ayaa geeriyooday oo asigoo yar marka nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam asiga ma uusan la soo korin muusan ku soo korin hooyo aabo ma soo korin oo sida hadda qofka hooyo aabo markuu la soo koro jilaac ayaa ka badan oo wax walba sidaas marka laakiin asiga baadiyo ku soo koray oo hadana hooyadiisa ay soo lixjiray ka dhimatay aabisna soo ma u arkan adduunka intuu joogay marka 8 sano jir ah asiga ayuu awowgii ka dhintay markuu ka dhintay marka adeerkii Abu Talib ayaa markaas ka mas'uul ka noqday oo asiga uu la soo koray ilaa uu ka guursado markuu la soo awowgii Abu Talib ayaa markaas ka faala qaaday ama mas'uul ka noqday nabiga sallallahu alayhi wasallam markuu asigoo 12 sano oo gaaray ayaa marka waxa la dhahay safar la galaya asigoo 12 sano jira oo marka hada wuxuu ku soo koray baadiyo oo laakiin asigoo 4 sano jira ayuu geel raaci jiray marka anaga halkan hada dadka halkan jooga hadii la dhaho 2 kiilo ayaa la soconaya cunugeero iska dhulku iska fadhiisanayo 1 daqiiqo ama 5 daqiiqo 6 daqiiqo kadib laakiin asiga waxa la dhahay waxa la tagaya halka Falastiin la tagaya Sham waxana lugaan lagu tagaya si diyaaradii wax la maaracay meeshaas marka ayadoo lagu tagayo asigana dan cunug yar oo 12 jir ah ayuu markaas adeerkii safar u raacay oo ganacsiga la aaday markii ganacsiga ayuu ku jira ayaa marka wixii dageen ama waxa ku stop galayeen meel busar la dhaho oo Syria ku taala marka wixii ag degan marka nin baadiri ah oo magaciisa Baxeera Ra'iib la dhaho oo Ra'iib waa loogu magac daray oo magaciisa waa naanaysiisa Baxeerana waa magaciisa marka Ra'iib macnaheedu waxa waa baadiri oo wuxuu ahaa baadiri Kristaan oo ahaa wuxuu kamid ahaa nasaaradii dadka wanaagsanaa oo marka diintii nabi Ciise diinta horena wax si uu garanayay marka kitaabka injiilna uu haystay asiga marka oo kitabkaas wuxuu ahaa kitabkii nabi Ciise alayhi salatu wasalam marka ninkaas wuxuu arkay marka wiilkan yar oo uu ogaa in uu nabi dhalan doono oo dhalanayo oo soo baxayo marka wuxuu arkay wiilkan yar oo marka calaamado yar oo ku arkay oo ahaa calaamadihii nabinimada marka baadirigii marka intuu sano iimaan marka nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam wiilka marka baadiyaha markuu joogo ilmaha yar ayaa lagu jecel yahay oo dan lagu shaqeystaaba markii hada raga dadka waaweyn hor ay fadhiisanayaan ama meel ay fadhiisanayaan wiilka alaabii wax loo dhiibaya oo duuda la xataa ka tagan wala garaacaya hadii kale meesha uu buska istaagsananayo oo geelkii waxaabihii lagu listaay asiga ahaya faaski waxa lagu jira asiga qortu u saaran tahay wax walba qalab walba asiga ahaya marka nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam asigoo ari u xiran haya oo dana meel geed jira oo har ah ayaa harka ayaa marka ka buxsamay oo meel fadhiisto ayuu waayay hoos ka meel fadhiisto waayay inta kale waa qorax marka waxa yimaad ninka baadiriga ahaa yimaaday ayaa wuxuu dhahay wiilkan ayaa ka mas'uul ah marka Abi Talib nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam aabihiisa ayaa adeerkiisa ayaa wuxuu dhahay aniga ayaa ka mas'uul ah oo aniga iyo la socda marka wuxuu dhahay intuu sansaas dhihin horta wiilku wuxuu ka fiiriyay nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam wuxuu ka fiiriyay bidixdiisa ayuu shaatiga ka fiiriyay marka wuxuu arkay calaamadaasna waxay ahayd calaamad lagu garanayo inuu nabiga yahay oo kitabka injiil ay ku taalay
kutubada hore ay ku talay oo lagu garanayo calaamadaha nebiga soo baxayo. Marka calaamadii ayuu arkay, shibuu dhahay, wuxuu u tegay Abi Talib ayuu u tegay, wuxuu ku dhahay war wiilkan celi. Abi Talib ayaa wuxuu dhahay maxaa dhacay, maxaa u celiyaa, halkan oo shaqo fiican inoo hayaa. marka haddana wuxuu dhahay umay wiilkan celi. asababta ayuu weydiiyey, wuxuu dhahay war wiilkan yuhuudda hadda Syria iyo xaggaas waxaa degnaa kiristaanyaasha ayaa degnaa, yuhuuddana waxay degnaan Falastiin dhinaca halka ayay degnaa yuhuudda. marka waxay dhahay yuhuudda hadday aragto wiilkan way kaa dilayaan, wiilkan celi. marka ayagoo Syria jooga way soo noqdeen oo luga haddana Sacuudiga kusoo imaadeen, Maka ku imaadeen. marka ayadoo sidaas ah nabiga isigoo 15 sano jiro ayaa waxaa dhacay dagaal oo ku magac baxay xarb al-fujaar. dagaalkaas wuxuu u dhaxeeyay Quraysh iyo Hawaasin ayuu u dhaxeeyay, oo wala isku baaba'ay dadkii dagaalamay isku baaba'ay, culimooyinkii isku baaba'ay, dad walba isku baaba'een xaggaas. marka Hawaasin waxay degan yihiin qabiil, marka xaggaas labadaas waxay ahayn labada qabiil ugu waaweyn wadanka Sacuudiga asiga dhan. oo marka Hawaasin asiga wuxuu degnaa dhanka Tawaa'if iyo xaggaas ayuu degnaa. marka dagaalkaas wuxuu ku aadnaa marka bisha Rajab, 4 bilood kadib dagaalka marka uu joogsaday. marka waxaa imaaday marka uu dagaalka joogsaday nin Yemeni ah ayaa wuxuu imaaday meel Maka ayuu imaaday, wuxuu imaaday ganacsi inuu alaabo dadka ka ganacsado uu gado. marka reerka Quraysh mid kamid ah ayaa u imaaday, wuxuu dhahay alaabta ka gadanaya. alaabta markuu u dhiibay wuxuu dhahay ay rab danantay meesha ka tag, lacagtan uu diiday inuu siiyo. marka ninkii wuxuu dhahay daday caawiya oo ninkan way dhacayaa iga qabta, maalkayga iga haystaa. dadkii way imaadeen oo isku daynay wax ka qaadaan, uu diiday ninkii Qurayshiga ahaa. marka uu diiday, marka niman rag yar ah oo yaran 4 qof 5 qof ah oo Nabi Maxamed qoyskiisa kamid ahaa ayaa marka waxay isku ballameen guri iskugu ballameen oo nina balamiyay. waxay ku ballameen marka inay qofkaas caawiyaan oo xoolihiisa laga haysto. marka qofkaas kaliya inaysan caawiyaan maysan rabin, waxay rabeen qof walba oo marka lagu dulmiya inay caawiyaan, oo si walba oo qof ma laga haysan, qof wax laga dhaca inay caawiyaan. marka waxay u tageen kii reer Quraysh oo xoolihii ninka ka qatay u tageen, waxay ku dhaheen xoolaha keen. uu walwaalay. marka waxaa la dhahay hadda xoolaha keen weyd midkaaga halkan laga qaaday hadda keen weyd. marka xoolihii wuu dhiibay oo kii Yemeniha xoolihii waa loo celiyay. marka Nabi Maxamed sallallahu alayhi wasallam marka uu 25 sano uu gaaray ayaa waxaa dhacday wuxuu guursaday Khadiija ayuu guursaday. markuu guursaday haddana 10 sano kadib 35 sano marka uu gaaray ayaa waxaa duntay Kacbada ayaa duntay. Kacbada markii ay duntay waxaa la dhahay qaarana la iska qaadaya oo qof walba maal ayuu bixinaya sida Kacbada loo dhisi lahaa. marka dadka wax shuruud ayaa la keenay, shuruudaas oo ah xoolaha hadii la bixinayo waa inay xoolo xalaal noqdaan. dadka ayuu Kristaan ah oo sanabiyada caabudaya ama waxyaabo kala caabudaya ayay markaas soo xijalaadeen inay beedka Ilaahay xoolo xalaal ah ay ku dhisaan. marka kadib marka ay dhiseen ayaa intaysan dhisin xoolihii markii la wada keenay qof walba xoolihii laga qaaday ayaa marka oo Kacbada dhisayeen ay Kacbadii xoolihii uu ku yiraahdo marka ama maalka ay ku yiraahdo inay wada dhisaan Kacbada kuligooda. marka Kacbada hadda afar geeskeeda dhinaca geeska marka aragtid meel yar oo afar gees yariis ah ayaa wili laga dhisay, meesha soo kale ah ayaa u dhimneed. marka waxay dheen maanta halkan ay ku joojinayna oo Kacbada bis halkan waa dhisnay noo dhamaatay. marka iyadoo sidaas ah waxaa haray dhagaxii Aswad ayaa haray oo la gelin lahaa. marka qolo walba reer walba waxay dhaheen dhagaxan anaga qaadayna oo meesha saarayna. marka dadka waxay aaminsan dhagax inuu yahay dhagax ugu fadliga badnaa meesha. ayagoo sidaas ah dhagax walba qof walba markuu suugayo dadka waxay dhaheen kan ana qaada qolada ana qaadayna. marka dagaal iyo waxaas la isku yimaado. marka dadkii waxay dhaheen si nabad ah waa in dhagax meesha ku saarno oo marka waxa la talaha la keeno dadkii saari lahaa ama qolada saari lahayd. marka waxay ku tashteen iyadaas oo jeedin Soomaha qofkii ka soo gala ay weydiinayaan dhagaxan qofka saari lahaa ama sida loo saari lahaa.
marka qofkaas ayaga ma garanayan qofku yahay ama wuxuu sheegi doono. marka qofkii wuxuu noqday marka nabi maxamed sallallahu calayhi wasallam ayuu noqday. marka nebigu uu soo galay ayaa waxay dhaheen marka nabi maxamed sallallahu calayhi wasallam markuu asiga soo galay ayaa markaas asiga dadka talo u keena. marka walaalayaal casharkeeni siiradaha maanta halkan ayuu noogu egyahay. casharka soo socdana insha allah wiiga soo socda ayaan soo gelin doonaa. marka waxaa idin weydiin lahaa casharkan sida uu dad badan ee casharkan si fiican uga faa'iidaystaan. walaalayaal waxaa ku dhufa waa shargarin kartiin, waa inaad shargaraysiin oo dadka si dad badan ay casharkan uga faa'iidaystaan siirada nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam. si uu mar walba adina kugu soo galo waa inaad subscribe dhahdid oo gambaleelkan aad saaratid so mar walba casharka kugu soo galo. assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.